waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdhar saxafi Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon oo sanad iyo dheerad ku jiray xabsiyada Soomaaliland. Samafale Cooldoon ayaa waxaa kaga hortagay duuleedka degmada Burco, dadweyne tiro badan kuwaas oo watay gaadiid iyo boorar kala duwan oo ku xardhan yahay hal ku dhigiyo iyo sidoo kale to sawirka Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon. Markii uu soo gaaray goobta ay diyaarka ku hayeen dadweynihii tirada badnaa u diyaarkaha soo dhaweyntiisa, Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon ayaa la hadlay dadweynihii kala duwanaa ee soo dhaweeyay, waxaana uga mahad celiyey soo dhaweyntan ballaaran ay ugu sameeyeen magaalada Burco. waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhaweyntaad halkan igu soo dhaweyseen. soo dhaweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay, aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay-ad hay-ad. dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. habeen ay khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17 bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18 bisha afaraad 2019 ayaa waddadan horteenna laygu qaaday gaadhi anigoo ka tiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta. gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lay watay. maantana waxa weeye reer Burco dhan baa soo baxday, waa guul xagga rabbi ka timid. markii ugu dambeysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13 bishii 2017. markaasaa igu dambeysay si nabada ku dhex maro, maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11 bisha 6aad 2020. Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon, dadweynihii tirada badnaa isugu soo baxay soo dhaweyntiisa, sidoo kaleeto waxa uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo sidoo kaleeto xaqsiinta aadamaha qaybihiisa kala duwan. xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigana ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex xalifay jeelka. inta ugu yar waa intaas. caadil baa dhashay gadaashay, caadil Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon. caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo qeyrkii ayaan ugu bixiyey caadil. shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonayna waa cadaalad. maanta waa maalin farxadeed. waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Tugdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin. haddii qofka aynu ogolaano in dhexdeenna lagu dulmo, berri kamaalin aday ku imanaysaa. aynu garab isisiino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu xumahay garab siino. haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen, waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayay, mid duceeya, mid wax qora, mid si uunu igu heliya aanan ogeyn. ilaahay baa og, ilaahay khayraad ku abaalmariyo. sidoo kaleeta Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo sii wata hadalkii uu jeedinayay dadweynihii soo dhaweynayay ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xadirkani uu furay bog cusub, taas oo aan macnaheedu aanu ka dhignayn buu yidhi in laga aamusayo xaqa. wixii igu dhacay u qaadi maayo cidna, kula xisaabtami maayo. sidana laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. waxa weeye boga waan xidhay, waxaanan furay bog cusub. micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqii, ka aamusi mayno. se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno, sidii nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. dadku waa walaaladay. ugu dambeyn dadweynihii tirada badnaa iyo gaadiidkii isugu soo baxay soo dhaweynta Samafale Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon ayaa waxay u soo kalbiyeen gudaha magaalada Burco, waxna lagu soo wareejiyey jidadka magaalada Burco, iyadoona ugu dambeyntii la geeyey xarunta xafiiska ololaha kaalmee kuwan ee Cabdimaalik Muuse Cooldoon uu ka howlgalo. waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanada goxorta Star TV, Burco.